qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadda daruuraha ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey biyola'aan soo food saartay kadib markii, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa, biyihii u imanayay ka leexiyeen. Waxaanay dadweynahani cod dheer ku sheegeen xaaladda biyola'aaneed ee soo food saartay xaafadooda. Dameerka biyaha markaan soo jiidano 30 kun noogu keena dirqigaasaanu ku wadna, saasaanu iskugu laynaynaa. Maareeyo saasu noogala biyaha iyaga naga jaray. Waa markii saddexaad uu biyaha iyaga naga dugo. Imikana wuxuu leeyahay duwa biyana ma hayno, saasaabanu ka nahay. Yaa dee markaa waxaanu eegaynaa madaxdayda sharaftan inaan eegto beebkaygii qasabuu u goostay. Markaa waa idka xoog weynahay biidhi ku-xigeenkiisii baan u tagnay, wuuna soo eryay. Xaafaddan ku noolahayna waa xaafadda daruuraha ee haadaantaa ee jarka ah, ean biyo noo soo gelin oon gaadhi noo iman. Waanu ashkatoonnayo, maareeyihii baanu u tagnayo. Maareeyihii raggayagii wuu soo eryay, annaguna waanu xamxamanno, waanu ka daba tagnay. Ka dabadow waxaana la yidhi wax biyo ah oo laydin hayaa ma jirto, aqal maran oon cidi ku jirin ilaa aa biyaha u ogolaataan khasab. Aqalka nalooga goynayana maareeyaha ee dadii baa leh. Halkaasaan ku noola dameer ima soo galo, iyola ima soo galo, kaaryona ima soo galo. Waxaan idhi maayirkii baanu u tagnay, hoos noo eeg baanu idhi, maareeyihii baanu u tagnay. Wuu naga jaray biyihii, kolku naga jareen u dacwoonay ee xukunkiisii aanu qaadanay aynu sugnay 10 ciishana. Wuxuu yidhi ma jirto eedaday u gelisaan mooyaane, eedadiina way naga hoosaysaa. Laba gooro horena wuuna siiyey biyo, mar saddexaadna reerkaa biyaha uu leeyahay u geliya. Waanu isku dilowno cirada iyada iyo heedu ka gashay xaafaddan. Dee waa 26-ka Juun, halkan jeelka ka dambaysaanu nahay. Mar horaanu intaanu jeelka hortiisa biyo ka soo qaadanayna la raray, haddiina la raray oon dabeetana ka tagnay kol baanu tagnay. Kii korkana haddana waa lala raro, ninkan iminka joogaana raray. Haddii uu na raro halkaa degnayna, dad biyo hoose haysto, biyo hoose ku tallaalan yihiin ayaa haddii la odhanayo biyo sarena qasab ugu geliya nooga gooyan. Dad maati aanune, agoon baanune, dad wada xanuunsan iyo 100 jir aanu haysanaa. Dee dhibta intaa leeg ee maareeyaha nagaga timid meesha mas-uulka ka ah, dee ma sidaasay cod iyo kursi iyo magac ku doonayaan dadkani? Gambacad baa sidaa 10 ciise biyo maan cabin. Jarkaana waan ku noolahay, aan gaadhi ii soo gelayni, een biyo ii soo soconayni, een gaadhi ximaari ii soo gelayni. Waa in nala eegaayo dowladdu hoos noo eegtaa, dadweynihii baanu nahay. Geesta kale, maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa Cismaan Cabdilaahi Hirad oo TV-gu ku booqday xafiiskiisa si uu cabashadani wax uga weydiiyo waxa uu ku dooday. Noo yimaadeen dad ka cabanaya biyo, wakaaladduna waxay leedahay dee agaasimaha waaxda farsamada, agaasimaha waaxda maamulka way qaybsan tahay. Markii aanu arrintii aanu wareysanayna waxay noqotay in biyihii xaafadda gelayay eeryada oo 20 guri wax sheeganaysa in ay maxay ahaadeen la dabcayn qof loo geliyo xaq u leh in biyo loo geliyo, dabeedna dadku diideen. Mushkiladda ugu weyn anaga haysatay imika arrinta magaalada meelaha ay biyo jiraan beebka leeshiina oo ku qoran heshiiskayga agreementkayga marka beebka lugu galo inuu dadka ka dhexeeyo, waana sidee weligeed baa ahaan jirtay ay tahay. Qof isagu beeb intuu gashado meel dee xaafad kale meel iska geysta ma jiro, dad unbuu dhex maraya beebka. Marka maadaama oo ay tahay biyuhu mar hadday beebku meesha galo wuxuu ka dhexeeya bini aadamka meesha degan. Sida oo kale waxaa telefishanka Star isna la hadlay mas-uulka ugu sarreeya dhinaca farsamada ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan xaafadda ku leenaa waa hal guri, xaafaddaasina xalka maaldhaaf. Maaldhaaf waxay u helaan biyo ku fiican oo ku filan. Waxaa lagu kurina waa hal guri, halkaa gurana biyaha in ka talaalo. Saasinaajka bay diideen beebka dhulka hadduu galo waxay iskale wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaana ku qoran tahay sharciga biyaga intii aanu siino qof kastoo degan magaalada, beebkaas dhulka hadduu galo annagaa iskale wakaaladda ka hadlaale. Dadkuna waxay biinigu waxayna xaq noogu leeyihin waa biyo. Biyihiina xaafadda biyo ku filan haysata. Saas markaa saasi hawsha si kulli insha allah waxaan ku qaban doona. Batri Koosaar Maxamuud, telefishanka caalamiga Star, Hargeysa.